haddii aad 6 baa u leedahay waad yeelanaysaa, haddii aad 10 baa u leedahay waad yeelanaysaa, haddii aad 4 u leedahayna waad yeelanaysaa. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Welcome back to my YouTube channel again. Farxad aan la soo koobi karin ayay tahay inaan mar kale idinka soo hormuqdo. Soo dhowaada saaxiibada qiimaha badan oo meel walba aad joogtaan. Waa walaalka saaxiibkiin Shu'aybeed Bag. Fadlan, haddii aad channel ku cusub tahay, subscribe ino saar. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo xagga six pack, of course. Dadka inta ugu badan waa ay rabaan in ay yeeshaan six pack. Yaana rabin horto. Wala kala soo ma. Laakiin waxaan rabaa inaan idin tusiyo wadada ugu fudud oo aad ku yeelan kartid six pack. qofkii idin la hadlay horta waa Mr. Eightpack. Mr. Eightpack haddii aadan aqoonin, six pack aad meel hala mareysanaysaa, eightpack kula hadlo. Soo dhow. Anyway, intaasna faahfaahin iska ahaato, waxaan rabaa inaan ka hadlo sida aad ku heli kartaan six pack. Horta inaan kala garano waa eightpack iyo six pack iyo four iyo ten iyo waxaan jin waxay ku xiran tahay genetic qofka ay ku xiran tahay markay timaado. Laakiin inta adduunka ugu badan waxa waaye six pack ayaa ugu badan adduunka. saas awgeed marka waxaa loo yeeray 6 pack. 8 pack dadaha way jiraan laakiin ma badno. 10 pack dadahana way jiraan. I think hal wiil oo joogo Sweden oo ka imaaday Iraq inuu yahay ninka kaliya ee lagu magacaabo The World 10 pack. Miya wax saasaa lagu magacaabo haddaa ku qorto Google-ka waa helaysaa. Ninkaasa waxaan ka arkay wax 10 pack leh, ma fahanteen. Marka yarkaas ayaa jiro isagana 10 pack, 8 pack-na Shu'aybna bidhoor taagan. Anyway, marka waxaan rabaa inaan ka hadlo sidii lagu heli lahay six pack oo wada fudud ah. Dadka inta ugu badan waa ay rabaan six pack, qof walbaaba uu isoo weydiiyaa anigu sideen ku yeelan karaa six pack, wax badanaa gymka wadaa six pack ma yeesho, sideen ku yeelan karaa. Horta six pack sidaa u malaysiin maahan, waa ay ka fududahay sidaa u malaysiin. Haddii aad u malaynayseen in six pack adag yahay in la helo, maaha sidaas. Laakiin waxay u baahan tahay secret iyo sidii lagu heli lahaa. Bal kaala aan ku sheegay secretkii. Secretka koowaad oo aniga Shu'aybe aan soo tijaabiyey igana caawiyey in aan yeesho waxa waaye waxaan joojiyey sokorta. Runtaa ii sheega, sokorta haddii aad joojisid waa ay kuu fududahay in aad yeelatid six pack. Laakiin xaggaan tagaa galaas shaaxa oo intaasoo qaandaa oo intaasoo garaam oo sokora ku jirtaan cabaa, six packna waan rabaa, uma malaynaa inaad yeelanaysid. Marka jooji shaaxa aad cabaysid ama jooji macmacaanka haddii aad rabtid six pack. qodobka xiga wuxuu yahay garo cuntada aad cunayso. Maahan yacni inaad iska cuntid cunno walba. Marka aad six pack yeelanaysid ama rabtid inaad six pack iska soo saartid, waa intaad yareysid cuntada ay ku badan tahay carbs-ka, waana tan iga caawisay. qodobka saddexaad waxa uu yahay waa in aad samaysaa orod isbuucii ugu yaraan 3 jeer. Waa in aad samaysaa orod weliba xataa waxaan kugula talinaa anigana aan sameeyey orodka lagu ordaayo banaanka, ma aha kan mashiinta la koraayo. Inkastoo orod yahay, laakiin kan banaanka lagu ordaa xaqiiqatan wuu ka effects badan yahay kan aad qol xiran aad ku dhex ordaysid. Taas anaa soo tijaabiyey, yacnaa caadi soo tijaabiyey. Marka orodka aad ku ordaysid banaanka aad u fiican tahay, khaasatan dadkiinan joogo oo heli kara maanta fursadda ah dhul qorax leh, hadday noqoto Afrika, Aasiya, madaxda Ameerika ka mido qoraxa ka jirto. Haddii aad joogtid dhul qorax leh ama aan banaanka baraf ka dhicin, qabow ka dhicin, dhul fiican oo hawo fiican oo macaan aad haysatid sida Soomaaliya oo kale, wallahi aad iyo aad u fududahay sidaad ku samaysid cardio, aad iyo aad u fududahay sidaad ku heshid six pack. Marka waxaa samaysaa isbuucii ugu yaraan 3 jeer waa inaad ka orodaa, oo mi 30 daqiiqo ah waa inaad ka orodaa. Taas haddii aad samaysid xaqiiqa, waxaan kuu ballan qaadayaa inaad helaysid six pack. Qodobka xigo, qodobkan waa qodob very important here, waana muhiim inaad samaysid markay tahay aad doonaysid inaad soo saartid six pack-aaga. Waa inaad samaysid exercise sida caloosha isbuucii ugu yaraan 3 jeer. Maxay tahay sababta aan u soo hormari waayo qodobkan oo aan yacni xilligan kugu sheegaya? Sababtoo ah canjeero sidii u kala korayso ayaa loo cunaa. Marka hore soo hagaaji waxa lagaaga baahan yahay, then u imaaw exercise-kaaga isagana isbuucii ugu yaraan. Waa inaad ka samaysid 3 jeer. Qodobka xigo uguna dambeeyo, laakiin aniga Shu'ayb ah sirteyda wax u yahay, waa push-ups. Dad badan iguma raacayaan, laakiin
anigu waxaan tijaabiyey yacni itusay taabsiyan ku wada push upska aad iyo aad uu muhiim ugu yahay markay timaado xagga caloosha sabab waan wada ognahay push upka inuu xabad ka dhiso triceps ka dhiso shoulderska sidoo kale uu ku sameeyo saameyn ku yeesho ama uu ka qayb qaatin dhismaan maxaa ka gala caloosha sababtaa ku sheego push upka markaad samaynaysid waa marka keliya oo aada gubaysid more calorie baruur badanna aada gubaysid waa marka aada push-upka samaynaysid marka bushak wuxuu ka qayb qaadanayaa in aad jirkaaga baruurta ka nadiifisid mar walba oo jirkaagu baruurta ka yaraatana waa mar walba oo calooshaada sixbagaagu dibad usoo baxayo yacni uu noqonayo sixbagaagu feasible uu noqonayo yacni la arkaayo mar walba oo faatkaagu kaa yaraado marka bush upsku wuxuu ka qayb qaataa in ay yaraadaan faatka saaran ama uu yaraado faatka saaran jirkaaga khaasatan xagga caloosha marka aniga marka se u samayn jira bushabka iska samay maahan inta ku ord maahan bushabkan kuu sheegaa waa uu ka duwan yahay bushabada la sameeyo waa kan caadiga laakiin si kaloo yacna more advice aani u sameeyaa waa in aada samaysid isagana ugu yaraan isbuucii afar jeer oo aad afartaas jeerna aad ka samaynaysid mid 200 oo bushabka waa ani sikradan suu tijaabiyey maaha waxaa meel ka maqlay waa yacni waxaana aniga shucaaba tijaabiyey iina shaqeeya kuu sheegooya ugu yaraan afar jeeraad samaynaysaa push upka isbuucii afartaas jeerna halkii mar waxaad samaynaysaa 200 oo bush-up way badantaas ay ku samayn kartaa waa ay furudahay haddaba igadays tekniigan waxaad samaynaysaa maalin ayaad samaynaysaa 200 maalintaad u qaybi yacna hal saac markaad joogto oo kaleeto 10 bush-up samay 10 kale samay 15 samay 20 samay maalintaada yacna 24 saac waa ku samayn kartaa 200 bush-up waa ay furudahay marka taas ayaa kaa caawinaysa inaad samaysid bushabska dad waxaa jira bushabska ku adag yihiin oo aan samayn karin iban xataa xaba samayn karin aniga booskaas waa taaganay shalay laakiin sikrad aan ku soo dhaafaya jiro haddana bushabka aan samaynayo adiga maasha allah dibad ka arki doontaan marka waxaan rabaa inaan xagga bushabka iyo tekniigiisa iyo dadka ay ku adag tahay inaan muuqaal ka soo sameeyo muuqaalkan muuqaalka ku xiga ayuu inoo noqon doonaa haddii uuna noqon waayana ka ku xiga ayuu inoo noqon doonaa insha allah marka bush upka waa inaad samaysaan isbuucii afar jeer halka marna aad samaysid 200 yacni hal mar ma ahan halka maalinka aad samaynaysid waa ina 200 aad samaysid marka intaas ayaan idin soo bandhigay waane inta aniga shuceeba iga caawisay xaqiiqatan in aan ku guulaysto inaan yeesho 8-pack haddaba ku darso 8-pack adigu haddii aad genetic u leedahay waad yeelanaysaa haddii aad 6-pack u leedahay waad yeelanaysaa haddii aad 10-pack u leedahay waad yeelanaysaa haddii aad 4 u leedahayna waad yeelanaysaa marka waxaan waa genetic kuma xirno ma dhihi kartid aniga waxaan rabaa inaan 8-pack yeesho no yacni haddii aysan geneticgaaga ahayn ma yeelanaysid haddii ay geneticgaaga tahay of course waa yeelanaysaa haddii uu geneticgaagu yahay 10 waad yeelanaysaa marka waxaaba jira halka wiil oo idiin sheegaya bilowga oo 10-pack jooga isagana sweden ah 8-packna shucaabaaba idinhoo fadhiyo 6-packna waaba tan adduunka ugu badan saas awgeeda loo yiri 6-pack marka waxaa idin leeahay muuqaalkan waa ku mahadsantid daawashadiisa intaas tijaabiya waana hubaal insha allah in idin shaqayn doonto waana hubaa waayo aniga ayaa soo tijaabiyey itusay taabsi oo waxaa lagi sheegaayo marka samee intaas iguna soo walceriyay insha allah sida ugu dhaqsiyaha badan muddo 2 bil ah adoo 6-pack la arkaysa kadibna waxaad leedahay warnio ninkii mr eg baa yahay qashkiisii uu shaqay laakiin ana hal midaan kaa rabaa inaad iisoo mahadcelisid iina soo duceysid commentiga oo guursa aad ku qoreysiin iga dhaafa wallahi inaan idin soo turiyeyna anyway waa mahadsantii channelka subscribe la saaro 50,000 waxaan rabnaa inaan gaarno bishan gudaheed haddii macquul tahay marka let us hit it guys so see you next video xoogaagu waa ku xirka tiraa